السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توا عن او ونعكسان داو ديال ميل كستود نغد داو ونعيسان كسو دوادا برامشكا باندقا او ساعدهان او كلا هاد كلا سعوتان كلسان تيفي حرم تيسا مقالة دلندن برامشكا وان آلا با اوغا هادل نواري مها سوماليا يكوا عالمكا يان ما انتوا حان اوغا هادل دون ناري مها عالمكا يولي بوحيامي اوغو دنبيي دولد دا بغورتو يدا سودة عربية يا غرشة هاليسا وحي اودي ياريسي لنا ودنك قدر سيدا اي كور رميان الى الحق اغال او هلاي سر اي سعودي قدون ايان ان بقرتو يدا ودنك قدر اي هاليسوين اغدي ياريان تاسي او كنو قوكرتا دباتا اد حقن او اي لقلمان ودنك ير قدر هدبا قرشاها سي اي وحا او يهي برامشكا اي المانتو كفلان قيدونا سيدو كله برامشكا وحان كو اي قدونا دولد ودنك تركيغا اي قولها اي كغارتي dhinacii siyaasadda ee kula jirtay dhinaca wadanka Mareykanka barnaamijka waxa kale oo aan ku eegi doonaa oo waxyaabaha aan falaqay doona kamida dhinaca wadanka Iran iyo qorshayaasha uu diyaarsaday ee xilligan uu doonayo inuu xulafo cusub uga helo dhinaca bariga dhexe qorshahaas iyo waxa uu yahay sidoo kale barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa China waxa 60 milyan ay doonaysaa inay ku maalgashato qaarada Afrika hadaba wadamada xilligan ka faa'iideysan kara iyo Soomaaliya halka ay kaga jirto barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhig waataay daawadayaal qodobadaas iyo qodob kale ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa waxana barnaamijka maanta ila falanqaynaya engineer Ahmed Abtidon oo ku sugan magaalada Sheffield isla markaana in badan ka falanqooda arrimaha caalamka iyo waliba kuwa Soomaaliya hadaba waxaan jeclaa ugu horeyn inaan ku soo dhaweeyo engineer soo dhawow markii hore waadhow ma santaa maxamed waataay hadii aan ku hormarno dhinaca dowladaha Saudi Arabia iyo xulafadooda ee dhinaca qadar qorshe cusub oo Saudi-gu u diyaariyay ayaa la leeyahay oo soo ifbaxay horeyna waa tii loo ogaa halka ay kala gaareen qorshahan iyo waxa uu yahay xilligan soo kordhay bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka hore subaxmad oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga waan idin mahadcelinayaa muddo kale waxaan mahadcelinayaa daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena aalaaba nagala qayb gala su-aashaada haddaan usoo noqdo maxamedow waxa weeye wadanka qadar iyo xulafadii sacuudigu horkacayay waa kala tageen haddana waxa weeye muddo dheer baa la kala maqan yahay colaad waa sii ballaaratay waxaa la leeyahay hadda wadanka sacuudigu wuxuu tandar ku bixinayaa ama mataqaana tartan loo gelayaa sidii loo qodi lahaa dhulka u dhexeeya qadar iyo sacuudiga halkaan looga samayn lahaa badda laysugu xiri lahaa labada dhinac isla markaana looga dhigi lahaa jasiirad wadanka qadar qorshuhu waa qorsho ballaaran waa la dejiyey dhaqaalii ku bixi lahaa waa la diyaariyey 700 iyo waxaa la leeyahay 50 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa tartankii shirkadaha ayaa bilowday hadda weli shirkad ku guuleysta ma jirto laakiin tartankii hadda lasoo tandarka hadda banaanka lasoo dhigay qorshuhuna wuxuu yahay wadanka qadar saad la socotaba xad dhulka wuxuu kala leeyahay sacuudiga keliya inta kale waa bad dhulka ay labada dal xuduudka ku leeyihiinna dherarkiisu waa ilaa 60 kilomitr baa layidhi weeye 60 iyo 70 kilomitr baa waxaa la doonayaa in la qodo maadaama labada dhinacba ay baddu ka xigto in la qodo in dabeetana dhulka badda lagu xiro labada gees laga soo qodo badda laga dhigo halkaa dhulka la qodayo hoos waxaa loo qodayaa ilaa 20 mitr
dalacana waxa loo qodaya ilaa 200 meter marka detailiska dhawaa la haya ee qaabka loo qodayo suuudigu iyo wadii waliba wadanka imaraadku waxay ugu talagalay dhulka xuduudka ah ee samaysmaye badda ah in laga dhigo qaybana laga dhigo meelo mataqaana qashinka nuclearka lagu daadiyo ee qayb kale laga dhigo qayb mataqaana meel military uu dego qayb kale oo kasoo harana laga dhigi doono mataqaana meelo lagu raaxaysto oo xeebo lagu dabaashay waxay ka dhigi doonaan saasna ay qadar ee ay u noqon doonto jasiirad aan wax dhulo ku xirayn balse dadka ee siyaasadda indhe maxamed uu waxay leeyihiin arrintan arbayba qadar u roo tahayba oo ayba tahay wax ilaahay u soo diray qadar oo cabsi weyn ka qabtay inay qabsadaan wadamadan ay walaalaha ahaan jireen ama mataqaana carbeed saasna ay ku keentay mataqaanaa inay intaana usoo gelin dhinaca faa'iidooyinka ugu jira qadar ama dadka quburada ah ay leeyihiin dhinaca kale faa'iidooyin ayay qadar ka faa'iidi karaan laakiin halka wadan oo xuduudka ay leelahay dowladda qadar oo ahaa boqortooyada sacuudi arabiya haddii xuduudkii laga dhigo laysku xuduud dhinaca oo dhulka ah haddii xuduudkii u go-o oo badi la isku daro qorshahaasi dhibaato intee la eg ayay u geysan kartaa wadanka qatar marka laga soo tago dhinaca kale faa'iidooyinka ay ka heli karaan maxamed ow horta su-aal aada iyo aada u fiican weeye horta faa'iido qasaaro runtii maaha horta faa'iido male kala goyntaan runta marka loo hadlo sababtoa dhulka ka dhexeeya labada dal ee qabaa'ilaa deganaa dadku way isu socon jiray xoolo dhaqataa jirta labada dhinac bay isu marta wadanku wadan isku furan buu ahaa hal qabaa'il oo waxaa jira mataqaanaa xuduudaha dega qabiilkii baa kala go-aya dadku way kala irnoobayaan qasaaraha faraha badan ay soo gaaran maahee maanta sacuudigu colaadda uu qabo ayuu u samaynayaa boqortooyada yar aada iyo aada taajiriinta u ahaa mataqaanaa qadar colaadda uu qabo ayuu u samaynaya sideedana horta maxamed waxaan rabi lahaa in maanta daawadayaashada aan la qaybsado colaad dhul kama dhexaysa qatar iyo sacuudiga dhul iskuma haystaan bad iskuma haystaan runtii waxa laysku haystaahay ubaxdeeda haddaan hoos ugu daadego waa arrin siyaasadeed weeye waa arrintaasoo la doonayo qatar in loo meeriyo siyaasadeeda arrimaha dibadda oo isan u madax bannaan kuna soo daba faysho wadamada imaaraadka iyo sacuudiga cilada ugu weyn horta meesha taalla waa intaa colaaddii meel waa la saari kari waayen way xallin kari waayen wadamo badan baa soo farageliyey waxaa soo farageliyey turkiga waxaa soo farageliyey wadanka kuweyt waxaa soo farageliyey maraykanka inkastoo maraykanka uu gacan bidixaynayay oo uu mar walbaba dhinaca sacuudiga u janjeeray haddana waxaa iyadana aan meesha laga saari karaynin in sandhiga ugu weyn ee bariga dhexe uu ku yaallo wadanka qatar kadib dagaalkii ciraaq marka ay diideen sacuudigu in meesha laga dagaal galo 2003 ayaa saldhiga ugu weynaa waxaa loo wareejiyey oo markii hore sacuudiga ku heli jiray wadanka qatar marka qatar saldhiga ugu weyna maraykanka bariga dhexe kuleeyahay ama khaliija kuleeyahay ayaa ku yaalla ilaa 10,000 oo ciidan ayaa meesha degan oo maariin ah inkastoy taasi jirto maalgelin badanna uu ku sameeyaa haddana waxay ballan qaadeen oo qarashkii bannaanka usoo dhigeen ilaa 7 billion oo dollar million maaha waa 7 billion oo dollar in lagu ballaariyo saldhigyada military ee maraykanku meesha kuleeyahay inkastoy doonayaan saldhigyo cusubna inay turkiga ugu dhisaan meesha ugu dhisaan si amnigooda loo ilaaliyo marka horta colaaddu waa colaad siyaasad ka bilaabatay waa colaad ka bilaabatay TV-ga Aljazeera madax banaanidiisa in laxayiro laysku dayey waa waxyaaba soo jiitabayo muddaba laysku haystabay ahayd colaaddu waa colaad qabaa'il waxa meesha labada dhinac dega waa iska hal qabaa'il waa colaad qabaa'il waa labada caa'iladoodoo diirtay mataqaanaa meesha xukunta colaaddii waxay gaartay hadda in sacuudigu go-aan ku gaaro iyo imaaraadkuba imaaraadka la soo xuduudkooda kama fogo meesha in la go-oyo oo gebigoodaba jasiirad laga dhigo marka maxamed arrintu waa dowladaha maraykanka kale oo sida aad sheegtay saldhigyadaas waaweyn qatar kule kuwo kalena hadda doonaya in saldhigyadaasi dhaqaalo fara badan lagu bixiyo lagu sii ballaariyo maisleeda raalle waxay ka noqon karaan in qatar oo la ogsoon yahay heerkeeda iyo inta ay la eg tahay iyo weliba dadka ku nool in sacuudiga laga gooyo oo ay noqoto meel jasiirad ah maxamedow maraykanka saad la socotaba siyaasadiisa arrimaha dibadda qalqal weyn baa galay kadib doorashadii donald trump waxaa yimid nidaam qaab kale u fakaraya nidaam aan tixgelinaynin wax alla wixii
heshiisii aha wax alla wixii diblomaasiyad aha wax walba wixii isku xiraa cadduga kula xiraa aan tixgelinaynin burburiyana waxay u muuqataa Donald Trump siyaasaddiisu inay kusoo koobantay oo keliya inuu labada dhinacba maalo inuu mataqaanaa sacuudiga iyo imaaraadkale qarashka ka guro kuwa kale qadarinta iyagana la maalo saas lacagta marka xisadaa labada dhexood ka taagan maraykanku waa ka faa'iidaya inkastoo wadamo badan oo ay ka faa'iidayaan hadda qatar waxa weeye hubo fara badan bay soo iibsatay ruushka ka soo iibsatay oo ka faa'iida haddaan colaadaanu jir lahaynna qatar ba soo iibsatay waxa waxay soo iibsatay maraakiib dagaal bay hadda talyaariga heshiis kula gashay ilaa 5 markab oo waaweyn oo maraakiibta dagaalka ah inay talyaariga ka iibsato beryahana shoobin bay ku jireen qatarinta wasiirkooda arrimaha dibadda maalmahanna wuxuu wareegaya yurub qatar tabaabusho ayay waxay ugu jirtaa qaabka ay uga badbaadi lahayd arrinta tan soo food saartay inkastooba laga yaababa arrintan inay qatar maaragtay lafteeda ay badbaadiso waa tahay dhinacaasi ay badbaadisada qaabkee ayaa isleedahay qatar way uga faa'iidaysan kartaa in sacuudiga tallaabadan ay ku dhaqaaqaan maxamedow horta baddaan meesha haddii laysku furo baddu waa iska sii ballaaran doontaa biyahan waxa weeye labada dhinacba dhulka way ka xigaan haddii laysku furo kanaal weyn buu noqonayaa 200 oo tilaabo ayuu jiraa dhirirkiisu ballaciisa 200 wax yar maaha waa dhul aad iyo aad u bad bay noqonaysaa meesha taas waxay keeni kartaa inaan qatar mataqaanaa amnigeedaba ay u sugato xaduud nabdoon ay u noqoto aan sahalna loo qabsan mataqaanaa markii hore dhul bay aheedoo dhulkuna waad ogtaa si sahlaa laysku soo maraa balse hadda laga yaabo inay qatar mataqaanaa xagga amniga marka ka hadlaya aniga faa'iidadu waa xagga amniga inay amni ka hesho qatar waxay kale gacanta u gashay oo colaadda ay wadamadii walaalaha ahaayeen ay ku sameeyeen ay gacanta ugasho wadanka ceeraan sida socota qatar waxay noqotay meel aad iyo aad cajaa'ib u ah waxaalyaabaha caalamka soo jirto ka yaabaya waxay tahay mataqaanaa marka la dukaamaysanaya magaalada dooxa waxaa la yidhaha hal dukaan baa laga yaba inay isugu yimaadaan jenaraladii maraykanka kuwii ingiriiska oo ciidan ingiriis baa meesha jooga jenaraladii iyo diblomaasiyadii turkida waxaa jooga ceeraantii saraakiisha ceeraanta iyaguna jooga meesha waxaa kaloo jooga oo meesha laga yaabaa in maaragtay dusha layskala wada socdo xubno ka mid a xamaas xubno ka mid a talibaan wixii islabcaayo dhan bay meesha isugu keentay marka qatar door aad iyo aad cajaa'ib leh ayay meesha ka cayaaraysaa waana taas midda keentay qatar inay noqotaba waddan sidii hore kasii mataa looga baahi badan yahay haddii ay noqoto in kooxaha ay loo yaqaano argagixisada ay u baxsadeen reer galbeedku xagjirka islaamiyiinta ah sidii loola tacaali lahaa hadday noqon lahayd u kala dabqaadka qatar waxay noqotay waddan aad iyo aad ugu furfuran arrimahaas ugu dhuun daloola in loo kala dab qaado hadday ahaan lahayd xamaas iyo yahuudda hadday noqon lahayd haddii lahayd talibaanka iyo maraykanka marka waxay la noqotaa meel santara oo way kasii muhiimad badnaatay siday waagi hore ay ahayd khilaafka kahortiisa waa tahay dhinaca kale markii laga eego dowladda qatar oo kale oo ah dowlad aada u yar haddana waxa ay wada marti gelisaa oo saldhigyo kule maraykanka iyo turkigii oo isdiidan turkigii oo ay isgarabsanayaan iraan oo maraykanka ay isdiidan yihiin qatar iyo iraan oo xiriir aada u wanaagsan uu ka dhexeeyo marka siyaasadda noocaasi oo kale ah oo labada saaxiib labada dhinac ah qatar maxay u keeni kartaa runtii faa'iidana waa u keeni kartaa khasaarana waa u keeni kartaa horta waddanka qatar waxa weeye sidiisaba waxyaabaha badbaadinaya isaga ugu weyn waxa weye waa dhaqaalaha ay leedahay qatar waa waddan aad iyo aad waa waddanka ugu qalisan adduunka marka loo eego beerheen ama madax dadka loo tiriyo iyo dhaqaalaha ay haystaan runtii waa waddan mataqaanaa asaga loo baahan yahay xariir fiicanna caalamka lee marka laga reebo nimanka walaaladeesa balse qodob kale oo waxaa jira maxamedow qatar runtii cariiri gelin kara saad la socotaba cayaaraha adduunka ayaa kubadda cagta ayaa lagu qabanayaa taas waa laga yaabaa xagga go-doomintaani in khasaara kaga yimaado ay dhib ka yimaado waa wax dhici kara balse qaabka ay isugu wado wax qatar markaad eegto ay waxyaaba badhexdhexaad ka tahay waxayba noqotay bridge laysu maro runtiina maaha keliya maraykanku dadka isku dhacsanyihin qatar keliya maaha turkigana way isku dhacsan yihiin balse turkiga waddan laga maarmo maaha qatar waxaad u malaysaa maadaama ay maalgashi fara badan ku samaysa maraykanka ku samaysa waddamada reer yurub oo ingiriisku ugu horeeyo ku samaysa turkiga oo hadda maalmihii dhaweeto 15 bilyan oo dollar ayay u shubtay
marka maalgashigaas faraha badan wuxuu secure gareynayaa xukuumadda in ay jirto haddii isbeddel yimaado wax dhici doona lama garanayo iyo cid qabsan doonta marka in xukuumadda la hayo muhiimad gaar ah ayay leedahay xataa dhexdhexaadinta hadda ka dhex socota falastiiniinta iyo yuhuudda door weyn bay qadarintu ku leeyihiin marka qadar waxaad isleeyahay anigu hadda inay sal dhiganayso ayaad u malaysaa muddo aada iyo aada u adag ay soo martay kadib markay xulufadii carbeed ay mataqaanaa ay geeska la dhaceen dhinacna ay dhigeen axmed waa tahay dhinacaasi haddii qadar ay ugu gudubno o kale sidoo kale waxaa jira qorsho ay wada diyaariyeen dowladaha turkiga iiraan iyo weliba dowlado kale oo saaxiiba oo garab siinaya waxaana moodaa hadda in xiriirkii markii hore in badan lalahaa kama dhexeeyo dhinaca xuutiyiinta iyo waddanka iiraan in hadda uu sii xoogaystay oo xataa laleeyahay waxaa dhici karta in ciidamo iiraan ah ay xataa gudaha galaan marka qorshahaas halka u maraya maxamedow horta bariga dhexe soomaalidu waxay dhihi jirtaa arrintu waa bariga dhexe bariga dhexe arrinteedu waa bariga dhexe arrintu runtii dhinac kasta ood ka eegtaba way holcaysaa waagii hore runtii maxamedow bariga dhexe wuxuu ku caafimaad dhinac buu ku caafimaad qabo carabta dhexdeeda dad waxay ahaayeen dhinac u wada socda maanta waa tafaraaruqu heerka u gaaray waad arkaysaan dhinaca yeman waxa ka socda dagaal aad iyo aada u qaraan maalindhow tacaruur baa la laayay qaylanaanta caalamku cidka isku shareertay un-t waxay sheegtay in mataqaanaa united nationku waxay soo bandhigeen ribor ay leeyihiin dembiyo dagaal baa laga galay dadka yemaniinta ah caruur baa lagu laayay basa saaran sacuudigu iyo xulufadiisu raalligelin bay ka bixiyeen magdhowna waa bixinaynaa bay yidhaahdeen taas iyadu waa halkaas runtiina waxay ka helaan yemaniintu ama weliba qaasta nimanka xuutiyiinta taageero fara badan inay ciraan ka helan taashaki kaba taagna waa dhinac dhinaca kale haddaan usoo noqono waddanka lyidhaha turkiga iyo ciraan iyo ruushku dagaalkii waxay ku adkaadeen syria syria bashiir asad waa guulaystay waddankii 180 gacantiisa ugu soo geliyeen haddaan isa waddamadaan ahaynna gacanta uma soo galeen runtii waddanka turkigu dhinac kaleu ka dagaalamayay bashaar asad waa ka soo horjeeday balse dad badan waxay isweydiinayaan waxaa bedelay mowqifkii turkiga ee markii hore bashaar al asad iyo dhinaciisa uu kaga soo horjeedeen haddartaanna u muuqata in uu garab siinayo ha waxaa bedelay culayska dhinaca reer galbeedka khaasatan maraykanka uga yimid oo gardarro iyo daandaansi iyo siyaasad xoo maraykanka ka timid ah isagoo ku marmarsiyoonaya waxyaaba ay kamid tahay eeraan baad mataqaana xiriir la leedahay isagoo raba inuu u yeelo ujeeddada ugu weyn ee turkiga iyo weliba qadariintaba geeska loola raacaya waxa weeye awaamiirta maraykanka ayay qaadan waayeen waddanka turkiguna waddan wax loo yeelin kara maaha waddan intaa ka ballaaran kana weynna weye iskala weynanba dadka mataqaanaa turkiga dad loo wax loo yeelin kara maaha taas waxay keentay xulufo cusub bay keentay waxay keentay in dagaalkii laga adkaado kooxihii ay garbinayeen qolada qarbiga ah waxay keentay in bashaar al asad hadda gobolka layidhaha idlib baa u haray idlib waxaan maqlaynaa hadda duqaymihi ugu horreeyay waa lagu bilaabay dad shacabaha ku dhimanaya balse waxaad u malaysaa dagaalkaas inuu soo afjabi doono mardo taasna weeye tan hadda keentay inay yuhuuddu meesha soo farageliso oy mataqaanaa barnaamijkeedii wax weyn siyaasada ay ka bedesho maxamed waa tahay dad badan waxay aaminsan yihiin in rashiya oo kale oo meesha soo gashay markii horena taageero weyn uu ahaad dhinaca bashaar al asad turkigana hadda xiriir fiican la samaysatay iiraan sidoo kale in ay sabab u tahay sababaha keenaya inuu bashaar al asad iyo soo awoodaysto oo garab badan uu helo oo turkigana mowqifkiisi u bedelo waa qodob aad iyo aad muhiim ah ruushku gacanta uu siiyey hagar la-aaneed mataqaanaa bashaar al asad uu ka siiyey xagga cirka diyaaradaha ruushka ayaa meesha ka dagaalamayay taas waa garab garabka kale waxa weeye sababta bashaar al asad guushiisa soo dedejisa waxay tahay siyaasad xumada reer galbeedka waxay tahay nimanka reer galbeedka oo aan danaynaynin ayagoo siyaasadoodu ay la falgashan tahay ama ku daba fayshan tahay siyaasadda israa'iil ay ka leedahay gobolka taas ayaa waxay keentay in xulufadaanu ay samaysanto in laysku raaco annagoo weliba xiriirka ka dhexeeya turkiga iyo waddanka israa'iil oo aada iyo aada u xumaada waayadii dambe waxyaabahaasoo dhan waxay soo dedejiyeen in ruushku meeshaas si dhibin ugu guulaysto iyo
siyaasadii arrimaha dibadda ee Mareykanka oo burburtay ee kuna soo koobantay kaliya in arrimaha gudaha ee Amerika Donald Trump iyo labadii xisbi ee Democrat iyo Republican ay iyagu isku mashquulaan oo aysan wax wara ka haynin waxa dhinaca ka dhacaya maxamed waatay in qorshe kale oo waxa jiray muddo socday oo la doonayay in lagu kala gooyo Falastiin oo laba qaybood laga dhigo oo qayb wadamada deriska lagu daro qorshahaasi halkee ayuu marayaa hadda maxamed qorshahaasu waxay ahaa madaxda Mareykanka ka yimid qorshahaas waa qorshaha uu waday wiilka uu sadex u yahay Donald Trump ee Kushner la yiraahdo in mataqaanaa qaybta Ramala daanta galbeed la yiraahdo urdun lagu daro sidaan urdun looga dhigo wadan confederation camal laga dhigo daantan kale ee mataqaanaa Gazana ay go'doonka ku jirto balse yuhuuddu hadda waxay la yimaadeen siyaasad cusub waxay sameeyeen horta nimankii Gaza wada xaajood bay la galeen wada xaajoodka waxaa horboodka ahaa General Sisi oo ah madaxweynaha masaarida balse uu ku fashilmay taas waxay keentay yuhuuddu inay hadda u yeelatay qadar asbuuca hadda lasoo dhaafay warar hoose soo baxay waxay sheegeen in magaalada Qubrus jasiiradda Qubrus ay ku kulmeen wasiirka gaashaadhigga ee Israa'iil Liberman iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar halkaa waxaa lagu soo shir waxaa lagu qabtay saddex geesooda oo Qubrus ay qayb ka ahayd Qatarna ay qayb ka ahayd iyo Yuhuudda ujeeddada shirkaasi wuxuu ahaa kow horta in Gaza deked looga sameeyo jasiiradda Qubrus dekedaas oo ay Yuhuuddu gacanta ku haynayso kontrolayso wax alla wixii u socda Gazana ay dekedda Qubrus soo maraan halkaa lagu soo habeeyo maraakiibta Yuhuuddana ay soo soo kaxayso ay markaas ay keento mataqaanaa Gaza horta arrintaas waa arrin laisla meel dhigay Qubrus iyo heshiiskaas waa isla galeen iyo Israa'iil waxa kaloo barnaamijka la rabaa inuu qadar intu ay dhexdhexaadiyaan oo ay dhex galaan Yuhuudda iyo mataqaanaa iyo Xamaas oo halkaa is-afgarad laga keeno haddaba maxaa Yuhuudda ku kalifay xilligan hadda aan joogna inay Xamaas wadahadal la gasho waxa ugu weyn waxay tahay dagaalka Siiriya iyo Ciraaq ka socda oo aada iyo aada dardar u yeeshay waxaa ka mid a in wasiirkii gaashaadhigga Iraan uu baayahanba joogay waddanka Siiriya in hub fara badan ay Iraanitu soo daabulayaan inay gantaal hadda keeneen waddanka Ciraaq oo aada iyo aada ay isugu fiican yihiin Iraaniinta in mataqaanaa culays aada u fara badan ee Iraan soo saartay qorshaha hadda Iraan ay gantaalada ay ku u keentay waddanka Ciraaq ma qorshe ay ugu talagashay Ciraaq gudaheeda miyuu noqonayaa mise waxay u wadaan gantaaladan dhinaca waddanka Siiriya maxamed wararka ka soo baxaya Israa'iil waxay sheegayaan in gantaalada la rabo in lagu rakibo Ciraaq balse warar kale waxay sheegayaan iyaguna in gantaaladan la rabo tartiib tartiib in loo geliyo waddanka Siiriya runtiina waxaa laf dhungasha ku noqotay waddanka Yuhuudda kooxda la yiraahdo kooxda Libnaan joogta ee Xisbullah oo aada iyo aada u awood badan il qodax gashabay ku noqdeen inkastoo arrintan hadduu Bashar al-Asad uu meesha gacanta ku dhigo Israa'iil waxay aragtaa culays fara badan inuu kaga imaanayo meesha marka wax walba waxaa la isku dayi doonaa oo siyaasaduna ay u muuqataa runtii siyaasadaas waxaa kaloo taageeraya waddanka kooxda qaliijka ah haddii ilaahida kale masaarida iyo sacuudiga iyo imaaraatul carabiya iyo waxaasoo dhan barnaamijka Yuhuudda way taageerayaan in si kastaba ha ku baxdee qarash kastaba ha ku baxee in laga saaro meesha Iraan sacuudigu ayaa hadda waxaan maqlayay duqeymaal ay Yuhuuddu u geysatay Ciraaq oo gantaalada meesha la way duqeeyeen meelaha ay u malaynayeen balse hadda xaggee u mari karaan waa inay ama Urdun maraan ama ay sacuudiga maraan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliintu waxaa hubaala inay dhinaca sacuudiga marayaan inta badan bay halkaa ay isticmaalaan marka waa xulofo runtii dhinac wada socota doonaysa in Iraan meesha lagula daro balse Iraaniintu way ka runtii way ku guuleysteen inay wadamadii carabta kala qaybiyaan qayb culus oo hadday ahaan leed Siiriya hadday ahaan leed Libnaan hadday ahaan leed Yaman ay
سعودي قوكله واتا سعودي قوكله واحد جرتي إن مدرر ساحي بدو أولها ودمدر قلبت كأنتو هذا بدن إن هذا واحد مغنى سكار كم إذا إن مقدس سوكله ده حق لي إن مريكان كسيدي مركو ورا قدرني تري يعرفه هذا مرة بس لو إلى لين هذا إن وصل وقف فرعونين لبعدين انت لقى يك كورن وكرت أرنت على سعودي ربي محمد بن سلمان ودك ماشي وجيي ميل لغسو علي كان حتى معها بوينت اوف نو ريتيرن واحد لا ايو ايو غارسيي ميل اي اسك سو نوقو كرين دغالكا يمن كبا سو بخي كران ودمدي رير قلبيتك عاد بي اسو خمادين او ددكا حقوق الانسانكا ايو او دغالبا ريبورده اي سو قريا واحد شهدا ان متقال دد دو مر بدح لغا غوري اريتاس اوليس وي بي اي اوكينيسا ودنكا بقورتيده سعودي عربيا waxaa kale ay aydan dhibaato weyn u keenaysa reer galbeedkii ay awl ku tirsan jirtay oo dhexdooda iska haystaba saado la soconaba mareekanka ku cunay qabtay ballaar buu xusaaray wadamada European Unionka way daciifeen ingiriiska uu ka baxaya ayagii laftooda abnigoodi ma sugna dhinaca ruushka shaki weyn bay ka qabaan dhinaca mareekanka way kala tageen oo de saaxiibka hadduu ku cunay qabtaynayo uu adeegsanayo dollarkiisii iyo hadii ilaahay idinka leeyahay beec mushtadkii labada dalba ka dhexeeya qaab siyaasadeed uu adeegsanaya haddaad saa yeel cuqna qabatay baa kuu samaynaya siyaasad xumadaas oo xagga mareykanka ka timid waxyaabahaas oo kandhar waxay daciifiyeen aragtidii ay meel ay kaga soo wada jeedeen reer galbeedka oo dhani arrimaha bariga dhexe taas aad bay u daciifiyey waxaa kaloo daciifiyey dhaqanka ay israa'iil ku dhaqmayso oo ay falastiiniinta yeelayso khaasatan burburinta ay hooyga ka burburinayso reer qasa iyo dhinaca ramalaba arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in aan taageero badan loo haynin hadday yihiin wadamada European Unionka maxamed iyagoo siyaasad mida leh oo mataqaanaa hal jawi wax ka eegaya waa tahay haddii qodobkaas intaan ku dhaafno dhinaca wadanka China iyo Africa waxa ay wada galeen qorshayaal la doonayo in Africa lagu maalgeliyo dhaqaalaha ku baxaya waxaa lagu sheegay inuu kor u dhaafayo 60 billion arrintaasi sidee ayay Afrika uga faa'iideysan kartaa maxamed oo horta shirka hadda ka socda China waxaa la yiraahdaa shirka madasha Chinese-ka iyo Afrikaanka madashaas saad sheegtay shalayba markii la furayba lacag 60 billion oo dollar ayuu saddexda sare soo socota ku maalgelin doonaa Afrika lacagta waa la kala qaadqaaday lacagtu sideedaba Afrika waxaa loogu talagalay inay uga faa'iideysato xagga kaabayaasha xagga infrastructure-ka iyo xagga warshadaha iyo xagga waxbarashada saddexaas qaybood ayaa lacagta loogu talagalay runtii shirkan afrikaanka markii ugu horreysa maaha iyo chineeska saddex sano ka hor ayaa lagu qabtay wadanka South Africa waa saddex sanad leh saddex sano kastaana waa la qabtaa saddex sano hore 60 billion oo dollar saasoo kale Afrika lagu maalgeliyey murar badan iyo dood badanna reer galbeedku way ka qabaan shirkan shirkana Afrika keliya kama soo qayb gelin maxamedow waxaa ka soo qayb galay waxa weeye wadamo aad iyo aad u fara badan oo caalamka ah hawa badnaa madaxda Afrikaanka balse wadanka maqalaaban jirinba meesha waa isha lagu wada haya arrintan waa arrin saameyn caalamiya oo weyn leh waa arrin muhiimadeeda leh adduunkuna uusan ka maqnaan karin waa la wada joogaa meesha chinese-kuna waxaa lagu furay tashuush badan ayaa xagga reer galbeedka loogu furay maxamed waa tahay qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo kale waxyaaba ay tabinayaan waxaa ka mid ah in Afrika madaxdoodu ay dhul siinayaan China oo halis weyn ay mustaqbalka dambe u keeni doonto arrintaas maxamedow horta dhinaca horta waxaan barnaamijkiina waxaan rabaa kala saaro dhinaca China ujeedadeeda way caddeeyeen ujeeda qeexan bay keeneen China waxay yidhahdeen annagu waxaan rabnaa in aan mataqaanaa suuq furan oo macaashadeennana aan geysano ku beca geysano umadaha kalena macaashadooda keensadaan ayaan doonaynaa China waxay bilowday saa la soconaba sannado hore adugu sanadkii laba sano ka hor waxay bilowday barnaamij la yidhaahdo Belt and Road Initiative initiativekaas wuxuu ahaa in infrastructure la dhiso kaabayaal in la dhiso u dhexeeya Chinese-ka iyo caalamka intiisa kale si ay beec mushtarkooda
iyo mataqaana waxyaabaha ay jaaliis soo saaraan jaaliis waddanka adduunka ugu badan wey waxa ay soo saaraan inay caalamka si sahla u geystaan horta ujeeddadooda iyagu waa taas ma aha inay mataqaana cid gooniya ay culay saarayaan midda labaad china waxay yidhaahdeen ma maalgelinayno wax aan waxtar lahayn inta aan barnaamij wadamada afrika aan la maalgelin horta hore barnaamij waa in meel laisla dhigaa waa in waxa la yidhaha feasibility study lagu sameeya waa inuu yahay barnaamij aan dhammaad lahayn uusan noqon ee barnaamij xilli kooban oo saddexaa sano gudahooda lagu dhammaystiran karo uu noqdo waa inuu noqdo barnaamij faa'iido uleh waddanka loo dhisayo oo ay ka faa'iidi karaan waxay marka ma aha wax layska kaasiyana waxaa doonto samaysa ah waa wax chiniiska iyo afrikaanku ay ka wada shaqaynayaan chiniisku mid kale uga duwaya waddamada reer galbeedka waxaa jirta waddamada reer galbeedka hadday wax kuu dhisayaan ama mataqaana mashruuc ay ka fiirgelayaan waddanka mashaariicda waxaan xasuustaa soomaaliya laga tiirgelin jiray oo aniga lafteeda aan ka soo shaqeeyey waxa weeye niman ay yidhahdaan expert bay kuu keenayaan dhaqaalaha ugu badana meesha expertskaaba qaadanayaba mushaaraadkooda baabuurta ay wataan guryo loo fikiraynayo marka expertska haddana shaqo ma qabtaane dadka localkaha lagu shaqaystaa ninka expertkaaaaqaada gacanta la galo ya si fiican dadka deegaanka ula jeeda chiniisku waa ka duwaya chiniisku dad shaqeeya oo wixii kula qabta oo gacanta kula gala oo aan qarash badan ku fadhiin ayay la imaanayaan meesha shirkadahoodu qarashka nimanka reer galbeedka kubaxa kuma baxo marka wax badan baa laga faa'iidayaa chiniiska sida uu barnaamijkan u dhigan yahay haddii runtii loo wado midda kale statistica ragga mataqaana ku xeesha dheer waxay sheegeen shan sano kadib chiniisku inuu beec mushtarka africa uu la leeyahay uu dhaafi doono kan uu reer galbeedka la leeyahay macnaha bugkiis waa tahay ka mug weynaan doono waxyaabaha indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah mar haddii china maalgelinta intaas le-eg africa ay ku bixinayso africana la ogsoon yahay waddamo dihan inay yihiin oo weli aan macnaha macdantoodii iyo aan lasoo saaray khayraadkoodii aan adduunka si fiican loogu suuq geynin suuqgeyn intee la-eg ayay ka heli karaan wadamada africa xiriirkaasi china maalgashiga ah horta chiniisku waa dad wax soo saara waa dhinac africa waa dad waxay haystaa waxa weeye waa raw material resourceska waxa weeye waxa weeye waa wax heeliina waxa weeye wax dhulka laga soo bixinayo ama batrool ha ahaato ama ha ahaato macdan kale macdan deelin ah ayay la soo baxdaa chiniisku wuxuu ka faa'idaysanayaa ko inuu africa khayraadkooda qaato inuu waddankiisa ku process garayo warshadihiisa ay lagu mataqaanaa lagu hagaajiyo in kadibna la suuq geeyo marka chiniisku waa win-win situation labada dhinac way ka faa'iidayaan africana waxa soo saarka chinana africa suuq fiican oo ballaaran bay u tahay africa waa wadamada xagga marka telecomka la eego ugu kororka badan aad iyo aad bay dadkooda u badanaa weliba dhalinyaradu aad bay u badan tahay dhinaca kale marka laga eego kale qarashaadka ku baxaya iyo qaabka la doonayo in arrintan loo maareeyo qarashku ma dollar ayaa loo isticmaali doonaa mase lacagta china su-aal aad iyo aad u fiican maxamedow sideedaba chiniisku wuxuu ka mid yahay waddamada turkigu hogaaminaya hadda oo hogaanka erdogan u hayo oo u oranaynaya in dollarka meesha laga saaro waana ka baxaya dollar runtii waddamadaasu waa waddamo badan waxaa ka mid a waddanka india waxaa ka mid a china waxaa ka mid a turkiga waxaa ka mid a ruushka waxaa ka mid a pakistan waxaa ka mid a haddii lada eraan waddamadaasoo dhan waxay rabaan in marka la kala ganacsanayo lacagaha localka lagu kala ganacsado ilaa laga helayo wax bedela lacagtii dollarka ahayd dollarka waa laga guurayaa marka waxaa muuqata africa iyo chiniisku dollar wax ku kala gadan maayaan lacagaha localkaa la isticmaalayaa sababtoo dollarku culays fara badan buu keenay wuxuu keenay mataqaanaa in maraykankii uu lacagtii dollarka u isticmaalo qaab siyaasadeed taas ayaana keentay in dollarka meesha laga saaro marka hadda waxaad umalaysaa dollarku inuu sii dhimanayo haddii aan wax iska bedelin siyaasadda maraykanka iyo reer galbeed xataa maaha keliya waddamada aan hadda soo tiriye kuwii xulufada la ahaa maraykanka oo european unionka waxay taagan yihiin mataqaana in beec mushtarka wax lagu kala gadanaya dollarka in la joojiyo arrintaa aad bay ugu qanacsayn iyaga laftooda marka runtii africa waxa
runtii waxay baahi weyn u qabaan waxbarasho jaro oo ah dad qaaliga reer galbeedka loo soo caadayo. taasa waxaan aaminsanahay inay runtii ay ka heli karaan waddanka chiniiska. Chiniisku midda kale wuxuu ballan qaaday inaan waddana laga tegaynin afrikaana oo guddi lagu qaadanayo. Anagu haddaan soomaali nahay, madaxweyneheena mataqaanaa his excellency maxamed cabdullah farmaajo ayaa meesha noo jooga oo shirka ka qayb galay. runtiina rajo weyn aa nooga jirta inaan mataqaanaa qayb libaax meeshaas ka helno, maadaama aanaa waddamada u baahida badan. Chiniisku waxay kale ballan qaaday maxamedow in waddamada deymihii saddex sano ka hor aan bixin karaynin inay u cafinayaan oo aan cidna laga tegine waddanka ugu hooseeya iyo kan ugu dhaqaalaha roon intaba laysku wado si dheelitiran laysu dheelitiro afrika o dhanna ay ka faa'idaysato. Wixiin ay noqoto wax laga wada faa'idaystaaysan noqon wixiiaeedka laysku guysanayay shuruudaha watay. Inkastoo waddamada reer galbeedka maraykanka iyo ingiriiska iyo ay hadda leeyihiin chiniisku waxay gelinayaan afrika gumaysi cusub oo runtii eray lagu qoslo ah, sababtoo gumaysi haddii la yidhaha dee waxaad soo xasuusanaysaa waa ingiriis iyo faransiis iyo mataqaanaa waddamada reer galbeedka, laakiin china wax gumaysata anagu hadda ka horna maanaa maqal mana u malaynaya inay jihadaas u socotoba chiniisku maxamedow. Waa tahay dhinaca kale marka laga eego marka soomaaliya oo kale ayaa hadda soo hadal qaaday, qaabkee ayay uga faa'idaysan kartaa ayay kula tahay oo ugu haboon maxamedow? Soomaaliya waa waddan ay aad iyo aad nasiib darro badan ugu dhacday. waxaa ugu weyn oo nasiib darada weyn waxaa weeye dagaal sokeeye ayaan hadda kasoo kabanaynaa. dagaal sokeeye muddo dheer socday. soomaaliya waddan burbursan weeye, waddan u baahan in mataqaanaa dib u habeyn lagu sameeyo, dib u dhis lagu sameeyo. maalinta wasiirka ganacsigu waa kii ka hadlayay waddadii in dib loo habeeyo beledweyn ilaa burca isku xidaysay chiniisku way ballan qaadeen dib u dhiska waddanka in ay chiniisku qayb libaax ka qaataan, maal geliyaan in mataqaanaa wixii burburay sidii dib loogu soo habeyn lahaa. waxaan aaminsanahay in ay ku jiri doonaan heshiisyada, waxaan kaloon aaminsanahay inay heshiisyada ku jiri doonaan qaabka waddanka batroolka looga baari lahaa, qaabka mataqaanaa dekedaha loo casriyeyn lahaa soomaaliya, looga dhigi lahaa dekedo tartan geli karaya, tartan la geli kara waddamada geeska afrika iyo mataqaanaa waqooyiga afrikaba. runtii soomaaliya waa waddamada ugu baahida badan maantay in ay maaragtay meeshaas cad waxa lagu qaybsanayo keega cad ka hesho. waa tahay waxay ugu dambeyntii waxyaabaha sida aadka ah china marka laga eego kale iyo waddamada reer galbeedka arrimaha afrika marka ay ka hadlayaan, waxaad u malaysaa waddamada reer galbeedka maraykanka iyo inay aad ay uga hadlaan dhinaca amniga oo culayskay u saaraan halka chinaha dhinaca maalgashiga u saaro, marka labadan qorshe kee ayaa isleedahay afrika u wanaagsan yahay? maxamedow runtii nimanka reer galbeedka sidoodaba waa ku daraysaan afrika, waa midda koowaad. midda labaad afrika reserve ay u ahayd meel reserve oo u dihano ay markay maaragtay u baahdaan dib ugu soo noqdaan wax ka gurtaan bay u ahayd meel waxay u ahayd mataqaanaa backyard waxaa la yidhahdo dhabarkooda, balse waa loo soo dusay. chiniiskuna runtii dhaqaalo keliya meesha uma imaanayo, amniguna wuu soo gelayaa. arrinta aan hadda carabaabi karno oo ugu horreysa waxay tahay saldhigga military ee waddanka jabuuti ay ka furteen. maraykanku runtii aad iyo aad arrintaa waa uga carooday, waana ishana way ku hayaan. chiniiskuna kuma ekaan doonaan jabuuti, way ballaarin doonaan inay amniga xataa kala shaqeeyaan waddamada afrikaanka. midda kale waa isla socdaan waxaa la yidhaha dhaqaalaha iyo amniga, waa inaad sugi kartaa dhabayaasha iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay marayaan, beecmushtarku marayo, amnigooda inaad sugi karto. chiniisuna taas waa ka dharagsan yahay, waana qasab inuu mataqaanaa amniga uu mataqaanaa qayb libaax ka qaato sidii loo sugi lahaa in mataqaanaa beecmushtarka iyo wax isweydaarsigu uu si nabada oo wanaagsan u waa tahay. injineer axmed abtadoon, aad ayaan kugu mahad celinayaa oo maanta barnaamijka ila falanqaynayay daawadayaal barnaamijkii bandhiga, oo idinla socodsiinaya anigoo maxamed cabdisalaad maxamuud inoo farsamaynayana. intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaa barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono. dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.